waxa soo xaray mid kale oo la yiraahdo dhaqanka Soomaalida. Soomaalay shil baa dhacay, dalkeenna dhib baa yimid, dadkiisiina kala dhoof, dhinacyada u kala yaac, wax dhintay iyo wax dhaawaca aa dariiqyada dhex yaallaan, dhiig baa faraha lala galay. Waxaan nahaa dhibanayaal, dagaal aan dhammaan oo dhaqan xumo u dheer tahay oo wax noo dhimay ayaa jiro. ee dowladdii u dhalatay dhalinyarada maantaay wadaniga dhabta ahow allan idinku dhaarshee ka dhiidhiya xumaanta ka dhabeeya dhaarta nabaddana salka u dhiga. Waalidii dhashii baa dhufaysadan ku kala lumay, qaar baa dhurwa cunay, haadkuna dhammaystiray, kuwaa dhaxanta jiifsada gaajana u dheer tahay, kuwaa dhimirkii laga galo dhaanteeya meelaha, kuwaa dhimasho iyo nolol labada u dhexeeye wax noo dhiman miyaa jiro. Soomaalay laf dhuxliya isma saara laba dhagax, taasina waxay ka dhigan tahay dhulkeenoo barwaaqa muslim nahay dhammaanteen, isku dhaqanya midab nahay. Dheef baa nabad la dhaafsaday, waana dhagar shisheeya, hubka dhaca isugu dhiib, dadku hays dhameeyeen si loo hantiya dhulkaan dahan. Intaasina waxay ahayd dowladdii u dhalatay dhalinyarada maanta wadaniga dhabta ah oo allan idinku dhaarshee ka dhiidhiya xumaanta ka dhabeeya dhaarta nabaddana salka u dhiga. Ummad qaran laf dhabar u ah, dhib iyo dheefna soo maray, dhudhunkiiyo lixaadkiiyo awooddiiyo dhaqaalaba aan kala dhantaalayn rabbinu dhammaystiray, ciiddoodu dherag tahay, dhoobay waraabliya abuurkaad dhul gelisana haddii uu ku dhaca roob dhaqso kuugu soo baxo, bilaa dhowra lagu xuno, dheeraad shisheeyo u dhegtaag macaawino, dekadaha lasoo dhigay baryo aan dhammaanayn adoo tacab dhaama heli karo, taasi waxay u dhigantaa dharka meel dhiga soco ceeb ka dhoobsan maysidi. Adduunyadan dhaqaaqdee laysku dhaafa garashada, dhacdooyinkan la yaab kale dhaqankeenna dooriya, dhiilo mala dadkeennoo waa qoon ka dhiga xiran dabinada naloo dhigay, shaqan dheelmashiyo orod barkadhidista loo hurin dhereg laguma gaari ee xoolo dhaqasho iyo beer hidihii dhabta ahaa dhiil iyo yaanba laga faan. Dhulkoodoo barwaaqa dheemankii iyo luulkii oo dhagax dahaba laga helo ay gaajo ugu dhammaadaan, bad aan laga dhacsiin oo khayraad dhex buuxa maraakiib ka dhurata, ummaddan dhigweynta ah dhimirkuna mar hore tegey dhooxani dareen male. Dhurweeyadan dadqaadka ma arkaan u dharsani, dhitigaanya xanankan ma arkaan hor dhoobani, siyaasadda dhacaysiyo ma arkaan xarkaha dhigan, dheefta laysku haystiyo ma arkaan dhulkan dahan. Dhibkanala ku haayiyo dhaqdhaqaaqa faragelin, dhuxushaan la shidayiyo dhirta xaalufaysiya nabaad guurka nagu dhacay, xoolahan dhidiga iyo waxa dhagax la sii raro ama ciid la dhoofiyo dhulka buura lala simay, ugaartuna u dheer tahay, dhaawaca hantida guud cadowgeennu nagu dhigay dhagarta iyo qayaanada war dad yar yar oo aad u yar baa dhibsanaya, kuwa qadana dhaafsada iyo dhuuni raacu nagu badan, dhiigga ruux ka shaqeeya xigta ugu dhowaadaan, dhibka kama heshiiyaan ma dhammaato aanadu, isdhameeya mooye isdhaafana ma yeelaan, ruux ruux dharbaaxa boqolaal u dhimataa, kutubkay ku dhaarta badi kama dhabeeyaan, xil ninkay u dhiibtaan durba waa dhaliilaan, xeer kuu dhignaa iyo shuruucdana ma dhowraan, waxay wada dhistaan bay looma dhamma yiraahdaan, waxay wada dhisteen bay looma dhamma yiraahdaan. Qabiil dhidhin mooye dadkan dhaqan wadani ma leh, waxa dhacana ma dhaceen haddii dhowrkii ruux qof laga helo. Labadii isdhaleen iyo kuwii wada dhasheen oo dad isugu dhowaa baan isku dhinac u wada socon, inta lays dhunkanayo dharbaaxooyin hoosiya miina laysu dhiga iyo dhunkaan laysu qariya, inta lays dhunkanayo dharbaaxooyin hoosiyo miina laysu dhiga iyo dhunkaal laysu qariya. Dhimashadu wax lama aha nusdiya u dhigan xeer oo layska dhiibaa, waa dhaqan haraadi ah, diintiina dhaawacay bulshadana dhib ugu jiro. Inta dhiidhihaysiyo madax dhigalahu maqal, war intaan magacu naga dhumin, qaraannimadu naga dhiman, dhurwaayadu na qaybsanin, dhulkaa dhaxal dad kala noqon, dhallinyarada maantana kelyahooda loo dhicin,
إيجا بيركا لغا غدان لفاهنا لدوساني دريا لغا سمايساني كي دواقو لغو تمن سيدا عور لدانساني دالاين كي يحوين كان لغا سعون لفورادا مركي إيدي جوكتي حاواتا كدي متيا لغا توركي لونقو تن منوط نيد لهن في لوانن نغو دعين سومالاي دمانتين سومالاي دمانتين سومالاي دمانتين هشي يوهوب كانا ديگا داگا اللادا دحذينا إيا إسمان رافكا نغوشيرنا حالا دليها لغا ديگو وردول كان لو ترتميا دحالكي نوية دولد دي ناتين عقالا دولد دي ناتين عقالا او كدع صدا عداوا سومالاي كدع صدا عداوا